dhibaatada halkan igu gaadhay waxa weeyaan waxaan ka yimiday Soomaaliland banaay gobolkan Geerisaan ka yimiday awdal nin waxaan ahay reer baadiyaha oo haa safar marka waxaan ku safrayay magaalada Jabuuti uul baan iska sitay reer baadiye toosaho caadiya ayaan iska hayo weligiiba geli jiraa marka aan xadka aan marayo nin magafa la yidhaahaa halkaa igu helay marka wuxuu iga yidhi $130 keen $130 anigu nin ay soo gasho bishiiba meyhi nin xaasleeya ayaan ahay kadib $130 maayo markaan idhi waa lay garaacay jeel baa laygu xuray saddex ayaamood baa laygu hayay telefoonkaygu iga lumay dhibaatada caynkaaya ayaa halkaa igu gaadhay anigoo magaawina oo waddanka u dhashay oo Geeriso ku dhashay oo qorax joogka weliba qolada la yidhahaa anigu dirdil xooga lay geystay afar nin baa iskuka tagtay afar askari baa iskuka tagtay waa lay jiidjiiday xoog baa lay garaacay haraati iyo laag baa igu dhacay marka dib wallaahi adag baan qabaa deedhibtaydana ilaahay maanu sheeganaya cid wax iga qabanaysa maayaa jirto kabacdi waxaa dhacday haddaad xitaa wax sii sheegsheegatid inaad meesha ku sii jiraysid marka waan isku soo duuduubay nin masaafuranahay waan soo duuduubtaan waa rabtayda dhibaato cankaa waan qabaa ilaahay dartii u daayo kolley kolun bay soo wareegaday xilkuna waa wareegta weyaan oo wax wareegaya marka ilaahay dartii maan iminka u deystay inay aan dartii ilaahay dartii aan ku daayo waayo waxaan qaban karay may jirta de nin sidaabaa loo dhibayaa markaste dhibaatada caynka ayaa dumar hooyooyina duqooyin yaa sidaa dhibaatadaabaa nagu socota markaste oo sidaa noogu dhacaysa mar iyo laba maaha iminka waxaa layla soo xuray dumar yar oo ka yimiday gargaara iyo lukhayo ka kala yimiday baa xalayla joogay dumarkaasi dumar waayeela oo baadiyaa oo duqaa oo qaatiyaan ay ahaayeen ibira marka maxay nagu dhacay baan ka yidhi anigaygiiba wareystay marka waxay yidhaheen $130 baan noo haystaa waa dad reer baadiyaa waa dad reer miya abaar dumarkaasi waxaa lagu haystay lacagta xitaa waxaa jiray mid yar oo kale oo aan ilaahay kumisan diiday reer lukayata wuxuu yidhi inakaasi warqadii hore ee uu lacagta ku bixiyey baa iyuu keenay warqadaasi way kaa dhacsan tahay ila warqadaa ka dhacsanayd marka waxay yidhaheen warqadda way kaa dhacsan tahay gal meesha warqadii hadda iga dhacsan tahay lacagtii baan bixinay $130 baan bixinay deega qabtuuri marka $130 anaguma doonayna ganaax baa mutaysatay 240,000 keen baa laga yidhi markaa buu yidhi 240,000 maxaan ku mutaystay ganaaxa oo dhibta xagga iga haysataa maxaad noogu keentay yidhaheen warqadda fooga warqadda fooga wuxuu yidhi anugu waxaana ma akhriyo waxaana ma qoro anugu warqadda deyniga ay sameeyo lacag hore iga qaaday marka dhibaatada caynkaaya waa dhibaato haysata xeebaha qurux jooga gobolka awdal oo dhan magafaana dhibay dhibtaana ninkaa magafaan u geysanaya dhibaatada caynkaaya nagu hayaa.